assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan wahbeenimo khamiisaha bisha maajna ay sii gelayso saddex sannaada labada kuniyoabaya abaaanka qodobadaaad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa kamid yukrain oo sheegtayyurub o jawaab kulul u soo diray wiilka uu dhalay madaxweyne musefani oo taageero u muujiyey duulaanka ruushka iyo ciidamada dalka ruushka oo isku ballaadhinaya gudaha dalkaasi yukrain islamarkaana isticmaalay bam ay dunidu ka qaylinayso ciidamo fara badan oo islaam ah oo ku biiray dagaalka ruushku uu dalkaasi yukrain ku wado iyo dowladda soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku farxeen dadka soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi yukrain qodobadaas iyo qodobo kaleoo faafaahsanay aad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib la soo dhawaada aan ku bilowno wararka naga soo gaadaya dalkaasi ukrain ee dagaaladu <laughs> waxay u muuqdaan kuwa sii xoogaysanaya xili ciidamada dalkaasi ruushku ay isku ballaadhinayaan <laughs> gudaha dalkaasi yukraine islamarkaana gacantooda ay gashay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi milatariga ukrain waxa uu sheegay in dagaalka ay ku dileen shan kun iyo siddeed boqol iyo afartan ka mid ah ciidamada dalka ruushka taniyo markii uu bilowday duulaanka ruushka sidoo kale waxa ay sheegeen in ruushka ay ka qabsadeen gantaalo islamarkaana ay burburiyeen hub fara badan oo ruush ku lahaa baabuurta gaashaaman ee dagaalka iyo weliba soddon ka mid ah diyaaradaha dagaalka ay kula wareegeen dagaalka xilligan ka socda dalkaasi inkastooo sheegashadaasi ay tahay mid kasoo baxaysa dhanka ukrain ayaa ciidamada ruushku waxaay sameynayaan horumaro ku aadan gudaha dalkaasi ukrain islamarkaana waxaa gacantooda galay magaalooyin ku yaala dalkaasi oo xilligan ay ciidamada ruushku ku sugan yihiin inkastaoo ciidamada dalkaasi yukrain ay ka maanaceen inay ruushku ay soo galaan gudaha magaalada caasimada u ha dalkaasi e kaife oo maalintii lixaaad ay dul hoganayaan ciidamada iyo weliba gantaalaha uu soo ridaya ruushku guud ahaanba dalkaasi ukrain waxa uu weli wajahaya khatarta ku aadan ciidamada ruushka oo dul fadhiyah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi islamarkaana ku garaacaya gantaalo iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee guud ahaanba ruushku uu u isticmaalayo si uu dhulka u dhigo magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi yukrain waxaana guud ahaanba dagaalka taniyo maalintii lixaad ka soconaya dalkaasi yukrain ku dhintay dad fara badan oo shacab ah oo no ay haleeleen duqaymaha ay isku tuurayaan ciidamada ukraine iyo kuwa ruushka waxaana ugu badan magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee kave oo lasoo tabinayo in dadka ugu badan ay halkaasi ku dhinteen waxaana uu ruushku soo saaray qoraal uu ku sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in magaalooyinka waaweyn ay banneeyaan dadka shacabka ah islamarkaana iyaga iyo ciidamada dalkaasi ukraine la isaga dhexbaxo waxa uu sheegay ruushku in magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaalla ay kamid tahay caasimaddu ay gacantooda soo geli doonto maalmaha nagu soo aadan iyo weliba in ay ciidamada ruushku qaadayaan tallaabo muhiim ah oo ku aadan si loo burburiyo difaaca ciidamada dalkaasi ukrain balse ciidamada dalka ukrain ayaa helaya caawimaado kala duwan oo kasoo gaadhaya dunida islamarkaana hub iyo weliba saanado kala duwan oo dagaal ayaa gaadaya dalkaasi yukrain si ay uga qayb noqdaan dagaalka ay ciidamada yukrain isaga difaacayaan duulaanka dalkaasi ruushka waxaana waddamo fara badan oo ku yaalla dunida ay saanado u direen ciidamada dalka ukrain taasi oo qayb ka noqotay xoojinta dagaalka ay ciidamada yukrain isku difaacayaan waxaana la soo tabinayaa in ciidamada dalkaasi yukrain ay taasi wax badan ka caawisay islamarkaana ay difaacooda sii dheeraysay si ay ciidamada ruushku ugu adkaato inay qabsadaan magaalooyinka ugu waaweyn ee ay caasimadu ka mid tahay waxaana magaalada kayif gaadhay saanadaha ugu badan ee ay soo direen waddamada reer yurub iyo weliba waddamo fara badan oo ku yaalla ashiya oo halkaasi ku caawinayay dalkaasi yukrain maraykanka ayaa la soo tabinayaa xogaha halkaasi naga soo gaadhaya inuu isaga laftiisu uu diray sanado kala duwan oo ciidamada dalkaasi ukrain lagu caawinayo waxaana ciidamada dalka ukrain iyo weliba dad fara badan oo shacab ah oo dalkaasi u dhashay da ay xilligan difaaciyo waaweyn kaga jiraan magaalada caasimadda u ah dalkaasi e kave waxaana wararka naga soo gaadhaya halkaasi ay sheegayaan inay ruushku ku adag tahay inuu galo magaalada islamarkaana dad fara badan oo ciidan iyo shacaba isugu jira ay isku hareereeyeen magaalada xogoo la helay ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi yukrain iyo kuwa weliba ruushka ay iska dileen tiro fara badan oo ciidamo ah islamarkaana dhimashada ugu badan ay ka dhacday difaacah ciidamada dalka yukrain ay ku difaacayaan magaalada caasimada u ah dalkaasi ee kafe dhinaca kale ee midowda yurub ayaa cambaareeyay wiilka musefeni oo taageero u muujiyey duulaanka uu ruushka ku qaaday dalkaasi ukrain ku-xigeenka wafdiga midowda yurub ee ku sugan dalka soud suudan ayaa ku tilmaamay hadalka wiilka musefani mid aan la aqbali karin diones hokel waxa uu sheegay in uganda ay wajihi doonto cawaaqib xumo haddii ay si barheedh ah u taageerto duulaanka uu ruushka ku qaaday dalkaasi ukrain sarreeyo guud muhozi oo ah wiiluu dhalay madaxweynaha dalkaasi uganda iyo weri ka guuto musevani ayaa bartiisa twitterka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in guud ahaanba duulaanka uu ruushka ku qaaday dalkaasi ukrain uu ku saaxsan yahay islamarkaana waxa uu sheegay markii uu midowda soviyet gantaaladiisa nukleyerka geeyey cuba yoyoaki reer galbeedku waxay diyaar u si ahaayeen inay dagaal lagu hoobto hadda marka ay nato samaysay arrintaasi oo kale ma waxa uu ruushka laga filayaa inuu arinta si kale u xaliyo ciidamada dalkaasi uganda ayaa tilmaamay inay madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putin uu ku saxsan yahay guud ahaanba duulaanka uu ku qaaday dalkaasi ukrain islamarkaana dadka intooda badan ee aan cadaanka ahayn waa siduu hadalaka u dhigay ay taageersan yihiin duulaanka ruushka ee ukraine haatan aniegno dowladda soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku taageerayso guud ahaanba dadka ku xayiran dagaalka dalkaasi ukrain ka socda safaaradda soomaaliya ee dalka serbiya ayaa sheegtay inay gacan ka geysanayso daadguraynta soomaalida ay saameeyeen colaadda ka taagan dalkaasi ukrein xilli kumannaan qof oo ka qaxay dalkaasi ay galeen wadamada poland romania iyo weliba moldova safiirka soomaaliya u fadhiya dalka serbiya maxamed cabdulaahi ayaa b b cda usheegay in ilaa iyo haatan ay ku guuleysteen in soomaalidii halka ku xayirantay ay galaan wadanka oland waislamarkaana uuhalkaasi warbixin ku siiyay b b c da waxaana uu sheegay guud ahaanba in safaarada soomaalia ee dalkaasi serbiya ay ka qayb qaadanayso in dadka ku xayiran dalkaasi ukrain ay helaan wada ay kaga baxaan dalkaasi guud ahaaba dowlada soomaaliyana ay garab taagantahay cid kasta oo soomaali ah oo ku dhibaateysan dunida sidii ay gacan oga geysan lahayd waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay la xidiidhay safaarado da fara badan oo ku yaalla wadamada yurub islamarkaana ay u sheegtay sidii gacan looga geysan lahaa dadka halkaasi ku xayiran dad farabadan oo soomaaliyeed ayaa halkaasi ku dhibaateysnaa islamarkaana sheegay in loo diiday inay ka tallaabaan xuduudka u dhexeeya wadamada poland iyo ukrain islamarkaana qaar ka mid ah ciidamada dalka ukrain ay hor istaageen in dadka ajaanibta guud ahaanba ay kasoo jeeda qaaradda afrika ay ka tallaabaan xuduudka dalkaasi boland dhinaca kale ee cutuubyo ka tirsan milatariga gobolka muslimiinta ay degan yihiin eegergniya ayaa maalmo ka hor ku biiray dagaalka iyagoo gacan siiraya ciidamada dalka ruushka ee gudaha u galay dalkaasi yukrein ramzan kadirof oo ah hogaamiyaha gobolka gergniya ee dalka ruushka oo ah nin ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne valadimir putin ayaa sheegay in dagaalyahanada gergniya la geeyay ukrein isagoo shacabka yukrein ugu baaqay inay xukunka ka tuuraan dowladooda muuqaal laga duubay isbuucan oo la soo geliyey baraha bulshada ayuu kalarov ku sheegay in ciidamada dalkaasi ruushka iyo weliba kuwa gobolka jajineva uusan ilaayio hadda soo gaadin wax khasaaro ah isago meesha ka saaray guud ahaanba waxyaabihii ay sheeganayeen ciidamada dalkaasi ukreine ay ku sheegeen in khasaaro baan ay gaadhsiiyeen ciidamada dalkaasi ruushka ilaa maanta daqiiqadan aan hadlayno hal qof nagama dhimanin mana naga dhaawacmin xitaa hal nin hargab nagagama dhicin ayuu yidhi kadhirof waxa uuna inkiray in guud ahaanba wararka soo baxayay ee sheegayay in ay ciidamada dalkaasi ruushka iyo kuwa jejni ah oo ka garab dagaalamayaba ay dhibaato xoog leh kasoo gaadhay dhanka dagaalada halkaasi ay ka wadaan hatgsoottanykulanti dambenabgeyo